قفكم مفعولية يا شيخ سؤال شو ويدي شيخه وسؤال شو فهمي طبعا قف هدي أصوى قرآن أخرين يا وآيداس نبغي إن نكسل لنا أمر يسوع وقفك مركا أنتو كسل لي صلاة كجرا قرآن مركو أخرين نبغي أنتو كسل لي صلى الله عليه وسلم كذبنا أصي وتي قراءة ذيسي حكم كذا محيطان روحا صلاة مركو كتشرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن في الصلاة لشغلا صلاة دحدة دوحا كتشرا مشغولة مر بعد الصلاة كتشرا تواد مشغول سنتا روح مشغول سنة لما مشغولية وحكا لما سعره صلاة ذات كشرتو صلاة وذكر أقوال يا أفعال خاصة وهاي وحكسيات سنمسو قلين كرتيت ميل والبوض مريسو ذكري خاصة الله وطلق علي ذكري كي وحانا هاي نمسو قلين كرتيت سيكستو أخير بدين ساس ترادت آيات أمريس النبي قلين لغصل ليو صلى الله عليه وسلم هذه آد أخرى دو قرآن صلاة دحدة دا سلين ميسي دوات كسعن لأن واحدكم مشغول سنتا صلاة باتكو جرتا صماء واتكو سلين دونتا ومر كذا التحيات سنيسو لبدا التحيات بالنبي قال لغو سليا صماء سليو هل كاسو كجرا مر صلاة دا قده دا ميلان سلي كجرين مقلين كرتين مر صماء وحي لم يتاهي وكالي مال أن لو قلت لك إن سبحان الله أم الحمد لله إن أتجلس صح ميا سبحان الله وذكري الحمد لله وذكري الله أكبر وذكري لكن مدول بمال بيلا ده زما صلق وذكري مال بولي مدول بمشي شرعة كل شيء إنك ليه الحبا ساس درد الآية دوات آخرين بدام الصلاة كتشرتو وأنا كسرهم حدث كسر دم حرب عيا صلاة دي مبوري سامايا صلاة مبوري سوي أصحيسا لكن وادون خلطانتي خلط كاد كشين صلاة مبوريني صلاة وي أصحيسا لكن ماشا إنا تصلي قلي سماهين سيدا سورة شيخ نينك حويدين يا وفق أصاب السنة كان يو أي صلاة واجب كان لأقيمي محاد سمين مكبيح صلاة سنة مسي وطلميساني waad ka baxaysaa salaad sunnada tu salaad la aqimo waajib ka ah idha uqimat as-salatu fala salata illa allati uqimat wa fi riwaya illa al-maktuba salaad hadhi la aqimo salaadi ma jirto bu nabi sallallahu alayhi wasallam aan ahayn mid la aqimay salaad la aqimay ee waajib ka salaad aan ahayn ma jiri karto mar hadii salaad la aqimo sidaas daradeed adoo salaada ku jira sunnada hadii la aqimo waa inaad salaada ka baxdo oo aad salaada waajibka ah gasho culimada qaar baa waxay yidhaahdaan hadii salaada sunnada ah qaybti ugu dambeysay aad ku jirto oo aad ka gaari karto imaamka takbiirtiis Allahu Akbar ta imaamka aad la xidhan karto marka waad ka gaarsiin waad dhameystirani لكن هذا كان جارسين كرين إمام كتكبير تيسي حرشدي سأذن كان جارسين كرين وأنا كبعضه هل كعلماء قارب قلي هذا الكاس لكن حديث النبي جوه هو هذه صلاة واجب كلا أقيمه صلاة سنة ما جرت الله أعلم شيخ نكمل حولي هاي birthday is birthday celebration or wishing someone happy birthday allowed in Islam قف كإن إنه دبل دعو مالن تورا شيء يقف إن أو تهنية ديس أو لحظة happy birthday ما حيك قبته دين بقن إسلام ما happy birthday بقن إسلام ما وبقن قالوا سما عادات قالوا ده ليس قاري واي النبي كنا وحي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم روحي ضدك لقمضوا ضقاته اسكش بها السوء كيسية أيقو كم يدي هاي النبي صلى الله عليه وسلم
ummada muslimku waa ummad dhaqankeeda iyo caadadkeeda kala madax bannaan ummadaha kale, ma ummad waxay aragtay iska urursato oo dadka iska daba gasho ma aha, laakiin waa ummad madax bannaan iyada xaq ah, dhaqankeeda xaq ah, iyada in la raaco waay, ma inay iyada ummada kale wax ka urursato. Sidaas daradeed sax ma ah Happy Birthday waa wax shareecada khilaafsan, waa dhaqanka hala waay. Wallahu aclam. Sheekhana wuxuu leeyahay ninkan wuxuu weydiinayaa cumra ayaan aaday uu leeyahay, cumradii waan dhammaystay, markaan cumradii dhammaystay aan ziyaaro aaday Madiina. Ziyaaradii markaan aaday oon bogay Madiina, markaan ka soo noqonayo oo ma ka soo aaday ma ka soo ixraamani karaa mar labaad oo cumra ma soo niyeysan karaa? Jawaabtu waa haa, laano waad ka baxday miiqaadkii laga soo xirinayay cumrada, waad dhaaftay ziyaaratu lmadiinaad aaday, siyaaradii madiinaad soo gudatay, waad soo noqonaysaa cumro labaad baad ka soo xidhan kartaa Musdalifa Madiina agteeda, markaad soo marayso cumro labaad baad soo gudan kartaa. Midda culimmadu ay wax ka sheegaan wax weeye, adoo maka jooga inaad cumrada ku noqnoqoto oo intaad masalan tanciim ama xaramka khaarijkiisa u baxdo soo xidhato, haddana cumro kale gudato, haddana baxdo, haddana soo xidhato, isla maka dhexdeedii agagaarkeeda, middaas ay culimmadu qaar ka mida ka yidhaahdaan waa laga fiican yahay. Laakiin haddaad dana kale u baxdo ood miiqaadkii dhaafto ood haddana soo noqoto cumro kale waa soo. Walaalkeen wuxuu leeyahay sheekh, asalaamu calaykum sheekh, waxaan haystaa agoon mana loo walqalin, ma u wanqali karaa ama cidda ciddooda ayaa laga rabaa? Wanqalka waxaa laga rabaa waalidkaa laga rabaa, culimmadu wanqalku ma waajiba mise waa sunna isugu khilaafsan yihiin, laakiin laba gooraba wanqalka waxaa laga rabaa waalidka, gaar ahaan aabbaha lagu leeyahay. Aabbu waa inuuse ka wanqalo, hadduu ka wanqali waayo oo uu dhinto, ciddii kale ka wanqalaysa qaraabada ah way ka wanqali kartaa. Haddaaduu gacanta agoonta ku hayso, xoolahaaga inaad ku bixisood ka wanqasho dhimma leh, ama xoolahooda iyagu ay leeyihiin inay iyagu weynaadaan oo ay baxsadaan ama iska wanqalaan mooye, xoolahooda kuma tasarufi kartid, xoolahooda kuma tasarufi, laana xoolaha agoonta wax aan waajib ahayn laguma bixin karo. Dayn lagu leeyahay laga guday iyaga in laga masruufo noloshooda laga bixiyo seka ku waajibtay, laakiin waxyaalo xataa sunna iyo tabarucaad sunna ah xoolaha agoonta looma isticmaali karo, laguma rabixin karo. Assalaamu calaykum sheekh, alle ii bari, waxaan dabanayaa, waxaan rabaa duco alle in awlaad siiyo, awlaad saalixa. Inta awlaad u baahan oo dhan ama awlaad la-aan ah, awlaad khayr qabta Allah siiyo. Ameen. Inta awlaada haysatana awlaad Allah u xifdiyo. Waxaan kaloon ku dhihi lahaa awlaad la-aantu waxaa laga yaabaa inay maslaxadaada tahay, kolba sidii Ilaahay kuu dooraa maslaxadu kuugu jirta. Marka hadduu Ilaahay ku siiyana khayr, hadduu ku siin waayana sidaa ku sabir, inay sidaasi maslaxa kuu tahay bay u badan tahay. Kolba wixii Ilaahay kuu dooro baa khayr ku jira. Naam. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, assalaamu calaykum sheekh, bidaarta haddii la beero si timo loo keeno ama loo soo bixiyo ma sax baa mise waa khalad? Bidaarta haddaabaad beeri kartaan iska beerta, hal shardi unbaa shardi ah, inaydaan idinkoo bidaar le gabdhaha ku sirin oo dumarka idaan u been guurin unbaa shardi ah. Jidhka bini aadamka isbedelada ku dhaca, wixii ceeb ee ku soo korodha een asal ahayn, haddii la hagaajin karo way bannaanta in laga hagaajiyo.
soomaa wixii ceeb ahaan u muuqda, wixii ilaahay ku abuuray oo khilqada asalka ah in la bedelo waa xaraam. walaamurannahum falayugayiruuna khalq allah, midab buu ilaahay ku siiyey inaad bedesho lama ogola. ilaahay suuruu ku siiyey suurada inaad bedesho lama rabo, lama ogola. sidii ilaahay ku abuuray oo ku siiyey ha bedelin. laakiin hadday jirto waxyaalo abuurkii bini aadamka ka yara baxsan oo kusoo kordhay, markaasi waa laga daaweyn karaa. bidaartaasaa ka mid ah soomaa, bidaartaasaa ka mid ah. haddiiba la daaweyn karo oo timo loo soo saari karo waa dhimmale bay leeyahay. sidaas daradeed baa waxay u qaybiyaan operationada jirka lagu qurxiyo, yani qalliimaa jira jirka lagu sameeyo oo lagu qurxiyo. waxay leeyihin waxa laga qurxinayo hadduu yahay ceeb kusoo korodhay iyo naqsi kusoo kordhay way bannaan tahay, hadduu yahay wax asaloo ilaahay ku abuurayna waxay leeyihin maya, sidaa loo daynaya. marka dhib male, ninkii bidaar leh oo bidaarta iska hagaajinaya way u bannaantahay. qofkan sheekhana wuxuu weydiiyey, sheekh diinta maxay ka qabtaa timaha oo la madoobeeyo? horeyna waa ugu hadalnay marar fara badan, timaha oo la madoobeeyo khilaaf baa ku jira. labo dood lagama qabo, timuhu hadday xiroobaan in guduud lagu bedelo iyo in lagu bedelo midabka brownka ah. brownku wax weeye waa guduudka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo madowga, madow iyo guduud isku jira weeye, casuus ah. katamb waa waqtigii nebiga sallallahu calayhi wasallam loo yaqaanay, kuwaasi dhib malaha. madowga dikhda oo timaha sidii ilaahay ku abuuray laga dhigayo, taasaa khilaaf ku jiraa. culimada qaar baa xaaraan dhahaya, qaar waxay leeyihin waa makruuh, qaar waxay leeyihin waa iska bannaan tahay. khilaaf badan baa ku jira. saxaabo ilaa afar ah yay ka sugan tahay inay ama samayn jireen ama bannayn jireen. xadiid baa jira uu nabigu leeyahay fi saxiix muslim, nin oday oo ciraystay ciradiisa bedela, madowgana ka fogeeya. marka jumlada madowga ka fogeeya ah ayay doodi ka taagan tahay, ma hadalkii nabiga sallallahu alayhi wasallam mise waa mudraj oo saxaabiga ku daray? waa midda labaad, haddii hadalkii nabiga ay noqoto lafteedu maxay faa'iideynaysaa? ma taxriim bay faa'iideyn, ma karaahay faa'iideyn? dood badan baa ku jirta. almuhim marka lasoo gabagabeeyo, ma dhihi karo waa xaaraan, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa ka fiican in ama brownka aada isticmaashaan oo midabka bunniga ah ama guduudka, laakiin madoobeysada ruuxii isticmaalaayay hal mar bay xaaraan inay tahay laysla ogol yahay. markaasina waataan hadda sheegahayo bidaarta markaan ka hadlayay, markuu ruuxu cid ku sirayo ama ku khayaamayo oo isagoo cirra leh cid uu guur ka rabo masalan uu timaha u madoobeysanayo, markaasi khayaanaa ku jirta soo maaha. khayaanadaa darteed bay markaa xaaraan u tahay, waa laysla ogolaya markaa. wallahu aclam. sheekh, bahashaan kuwa jahaazi la dhaho wayna dhibtay, bal waxa inooga sheeg diintan oo kuwa jahaazi la dhaho. kuwa jahaazi waa ku celcelinay soo maaha, meesha lafteeda laygu weydiiyey, meelo badanna waa laysku weydiiyey, bahasha lagama qanxamiya. kuwa jahaazi waxa weeye wax dhiba ma laha, isticmaali karaa, waa airtime aad iibsanayso soo maa, markii uu kaa dhammaado rasiidka lacagtu kaa dhammaato oodan markaana lacag haysan ayaad waxaad daybsanaysaa. ma lacag baad daysanaysaa mise airtime? airtime baad daysan, laakiin lacagtii haddaad cash bixinayso lagaa siin lahaa, lacag ka badan baa lagaa siin lahaa. masaladii inaad fahantaan u baa waxay tahay, shirkadda waxaad ka qaadatay lacag maaha, shirkadda waxaad ka qaadatay waa service, waa khidmad aad ku xidhiidho bay shirkadda ku siisay. sidaas daraaddeed airtimeka markaad deynsato, haddaad intaad u tagto meelahaas muxuu ahay embeesada aad tidhahda lacag iiga dhiga, ya afartan iyo shan baan ka deynsaday airtime, afartan shaki ii kaash gareeya
marka haddii aad marka hore gelaysaba aad iska saari kartana waa khayr
haddaadan shardigaa saari karaynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa inaad kala dib dhacdo waqtigii kirada la bixin lahaa, yaa oo ribadu kugu bilaabanayso ayaad markaa ka taxadari ood iska ilaalinay. Haddaad shardiga dhan marka horeba diidi karto ood iska saari kartana iska saar. Allahu aclam. Walaalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, khayr allaha ku siiyo, waxaan kuu jecelahay ilaahay dartii. Sheekh, qof ayaa dayn iga qaba, wuuna ii diiday, maxaan ka sameeyaa? Qof kalena wax uu ii sheegay ayuu igu gadiyey, marka bal xalkeen. Koowaad, marka labaad, dayn aad dad kulahayd oo laguu diiday, isaga sabir, aakhara geyso. Waxaan intaa ahayn miyaan ku dhihi karnaa? Haddaan hadda dagaal gal ku nidhaahdo dantaada maa, haddaan maxkamad tag oo dacwee ku dhahanana, maxkamad waxba ku heli mayso, waa rafaad iyo kadeed, soo maa. Marka sida kuugu roon, isaga sabir, ilaahay hortiisa geyso. Maalina maanta uga baahi badan tahay baad heli insha allahu tacaala, xuquuqdaada marna lumi mayso. Wakadalika su-aasha dambana waa sidoo kale, ruux wax kugu dabarogay oo kuu gafay iska saamax, ya ajirkaaga ilaahay baad ku leedahay. Faman cafa wa aslaxa faajruhu cala allah, ruuxii cafiya oo walaalkii iyo isaga dhexdiisa wixii hagaajiya oo u tanaasula dadka iska saamaxa, ajirkiisa ilaahay korkiisa waay. Adiga laba kee kuu roon, inaad addoommada ajir ku yeelato iyo inaad ilaahay ku yeelato. Kefica ya inaad ilaahay ku yeelato. Saas daraaddeed iska saamax, faraha ka qaad, ilaahay agtiisaad ku yeelan insha allahu tacaala. Naam sheekh, labadan waraaq laba qof bay ka kala imaatay, ma hal qof wuxuu su-aashan wa hal su-aal wuxuu weydiinayaa, ama waxaan u maleeya hal qof baa soo qoray, wuxuu rabay inuu chanceskiisa loo jawaabo inuu badin, marka waa lagu jawaabay. Wuxuu leeyahay nin baa darawal ahaa, darawalkii ajal baa u timid, darawal oo shidaal, baabuur shidaal waday, shidaalkii ayaa laga doomay, daatay, ninkiina waa ku dhintay. Markuu ku dhintay, dadkii uu iska lahaa shidaalkii ayaa imaadeen, gaarigii caruurtay ka qaateen, caruurtii oo gaari oo maxay hayday gaarigii ninka lahaa ay qaateen, oo caruurtii oo ay taama ay ka tageen. Marka dadka xaq ma u leeyihiin inay saas sameeyaan sharci ahaan? Shilalka gawaadhida ama baabuurka mar darawalka lagu yeeshaa, marna maqaadiir ilaahay dhacday weeyo cidna laguma laha. Baabuurka isaga waxba laguma yeesho shareecadeenna, marka la yidhaahdo baabuur gadoomay ama cid ku dhacay baabuurka, ciddii lahayd iyo shirkadii lahayd iyo shaqsigii lahaa waxba looma raacdo. Maxaa yeelay baabuurku waa bir ingegan, mas-uuliyadii ma raacdo, mas-uuliyad ma fuusho. Wuxuu la mid yahay oo kale miduu nabigu lahaa sal alla alay wasalam, alcajimaau jubaar, waxyaalaha naflayda xoolaha iyo wixii dhibay geystaan wax ka soo qaad ma leh. Almacdinu jubaar, meelaha macaadinta laga qodo, macdanta godadkaasi wixii ku dhinta ama ku dhaca ama ku dhintaay wax ka soo qaad ma leh. Yacni waxa weeye, cidda baabuurka wada ee mas-uulka ah, ee caqliga leh, ee hogaaminaysa, ee wax ku dhufanaysa, ee ka badbaadinaysa, waa darawalka, soo ma. Marka darawalkaa wax loo raacan, darawalkana goorma wax loo raacani? Haddii shirka dhacay isagu uu sabab u ahaa, sidau sabab ugu noqon karaa matalan isbiid khaldan buu ku socday, matalan meel aan baabuurta laga goynin buu ka gooyey, soo maada garan, matalan daroogu cunay isagoo darawal ah oo baabuur waduu qaad cunahaya, soo ma. Ilan qaadku waa nooc daroogaa waay, ruuxa waxba isu sawiraya, soo maada garan. Marmarka qaarkood
فهمت ألا فوقانيس واتشدوانا يا وقادرونا يا وحريه با إنه بوردن أو هرتيسا ونوضا إنه إلا بيكيتا وقاري وكو قادو مالكا هدي خلط دراوالكو أو قلي أو شلك كينو دراوالكا واللغولي يهي قاريكا بربوري شدالكا داتي خسارة يميد إن هذا كوحكونا قضي كل واللغو يالنا هدي خلط إساقو وصلهين ومقادير إلهي إساقو دادالي أي تمادو ومركا الحقيقيو شلكو صوبتو كودعه إنو سن إساقو لهين مركاسي مقادير إلهي ودعادي وهاي مركا عدنا اللغو بلاها مركا مسألة دان كسو بودو عروتا أغوانتا بابور كاكا حيسو قوريكا كسار ساس ماه وين مسألة دان لبارو ريبوت كا بوليس كلا فيريو لغا باران دغو خلط كمساقا لها ملاحين ميا سيوح كودعان يعني هلكاسي كسو بيح كرتا يا لغو ليا شلكان بحي لبكا سيئا كيست شيخ ولالك إنو حليه السلام عليكم شيخ أمل إلهي درتي أيان كوج على هاي شيخ إيسو دعيه وحان ربائنا علم برتو ونا إيقو أذكي هاي علميك مدك العرورة إيقو دعيه إنو إلهي إيقاد إيقو باري واحد شعشان الله كسيو أذيك إيو مسلمين تدمان بوحان شعال الله نسيو علميك يعمل كان الله ينفض ذي نعم شيخ سائلك الحولية هاي شيخ سفر أيان أهي لبا الصلاة أيان إسراعيي صلاة كلي أحكته قبي اسمي الله يقربه لبا الصلاة يا إسراعيي سفر أيان أهي لبا الصلاة يا إسراعيي صلاة كو حكته قبي اسمي الله يقربه معك يعني قبي اسمي من جنابه كوكو دعضي من ريركا دو قلموتي مياد قروذي إلا قبيس كوحبا كينا زوما ها قبيس كوحي كينا يهدو سنشيرين ما قبيس ما هو قبيس نيف شيخ سؤال سائلك محولية هاي هوري شيخ سؤال شيخ نحن نمالا انتو وحوق ري مركي جوابتي أتكب حسي هوري وكوا جهازي wuxuu leeyahay sheekh umal oo ka jahaasi wuxuu dhahay waa banaanta hay sidoo hore uu sheegay lacagta yar oo la socotana waxa tiri in ay tahay waxyaalaha processka oo fiiski processka waxyaalaha marka way iska banaantahay marka wuxuu leeyahay shartiga ama arinta ma lagu tabaqi kara loonyada kale lacagta kul saaran oo la dhahay waa processing fees ayadana in ay tahay sida sax u tahay لماذا مسلوان كالعدي صوما مدينة ولا عقل لدي سنه مدينة ومن فعل لدي سنه صوما العقل لدي سنه كاشا وحي لصارو وربو بدي عقل من فعل لك لايف سنه وحي لصارتو وغنعس سصدرات وحلي سيقي اصطاد كرما احسكم اذا ما شيخ نينكم وحوليه هي قبر أيان كبل قاضي إن أن جورسان دونه هذان يدي إذا مرحبتو قبر داس هذان بلان تكبحو وحدي بقى مجرى شيخ جورك مركب وضعيو وحل الربا نينكو ينو سلانتو جورسان يقبره جورسان يكون عسين سيدنا درد النبي صلى الله عليه وسلم نبي صحابي ويميت عقوي عقوي لي وان قرسنا يا عقوي لي قبر داد قرسنا يسمى صوفيرس كع صوفير بقولي كع صوارك فإنه أحرى أن يؤدم بينكما قر كينو إنو دائما دحدينا تاسا أدو بعد بحلقة وضعه كعصو أرغو صو فيريو كصو قناع مركا تكو قناع هذا الروح تكو قناع هذا جور كيسوا تشري يا مركا صوما لكن الروح هذا كو قناع سنين هذا ده أنحو أهاي إسكت قشو وحلي يا با ما لش عزيني سنسي صعني سيدردت يا ليلي كبرنا للجور سنة يا نوا إن الخيار كذا نينك هو جور صدون لقصبين رالي كنقط ninka gursanayana waxa la rabaa inuu qanaac iyo qanaacsanaan ku gursado
hadiiba adoon guursaninba hadda aad qalbigaagii uu ka jeedsaday oodan rabin gabadha lugoynin, horey baad ballanqaad been aad ku lugaysay, ya waan ku guursanayaa saad ugu haysaad waqtiga ka lumisay, haddana adoon rabin intaad guursato oo aad weelkeeda ka kala jabiso, haddana berri inaad wadi weydood dirto soo kama sii dara, taasaa ka sii dara. Sidaas daraaddeed markaas waxaa fiican inaad ka baxdo mar haddaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn oodan rabin halu goynin ee waxaad tidhaahdaa markii horena sibaan ismoodsiiyey haddana qalbigaygii baa isbedelay. Iyadoo lafteeduna waa sidaa dhalinyaradu mushkilada haysatay ka mid tahay, iyadoon kowba la joogin ayaa muxuu ahaayey waxaa laysla gaalahayaa stage loo baahnaa inuu dambeeyo, soo ma markaasaa wax weeye qalbiga laysa siinayaa waa laysla durkahayaa, waan ku jeclahay jacaylka, wax jacayloo jira maya, jacaylkaasoo dhan guurka ka horeeya waa jacayl digaag waay, wax ka jira maya, caashaq didaag digaag baa. Caashaqa iyo jacaylka rasmiga ah wuxuu bilowdaa markaad guriga isugu tagtaan oo ruuxii aad aragto, ya oo aad istaabataan ood wada dhaqantaan, markaasuu ama jacaylku yimaadaa ama nacayb yimaadaa. Waxaa ka horeeya bannaanka waan ku jeclahay iyo samadaad ila jirtaa iyo waxaan aad daldalaysaan wax ka jira male, halu goynina gabdhahan halu goynina idinkuna haysu lu goynina. jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka la aqal kaliya, wixii ka dambeeya wa wixii ka horeeya xaqiiqaba kuma dhisnaba, waad macaan tahay iyo waad qadhaadhahay iyo maadaa dhadhamiyey, ya abay macaanay intaad ku hays maadaa dhadhamiyey inay macaan tahay inay qadhaadhahay. Saas daraaddeed aslanba waxaan hore ee lagu lugoyo dhalinyaradu ku rafaadsan yihiin waa wuxuun iska maaweela a waay, wax xaqiiqa ama xaqiiqadu waxay ka bilaabataa guurka, jacaylkiisa ama kala boodiddu waa marka laysla aqalgalo. Marka ballanqaadkan hore beentee waxba ka jirin iska daaya, wallahu aclam. Wuduu ya janaaba ikitekelezwa unaweza fanya hiyo wuduu kusali salaa sheekh, hadii aad u weysaysato janaaba markaad qabaysanaysid aad si fiican u weysaysatid sida sunnada ah, weysada kadib aad qabaysatid weysada ma ku tukan karaa salaadaha faradka? Naam, weyse sax wey. Nabigu sallallahu calayhi wasallam markuu qabaysan rabo weysadu hormarin jiray, weysada ayuu hormarin jiray markuu weysaysta kadib uu qabaysan jiray, markuu qabayskiisa dhammaystana weyse dib kamalama imaan jiray, weysada qabayska ka horeysa ayuu nabigu ku tukan jiray ku cibaadaysan jiray. Xadiidka caaisha sunanka ku yimid baabu wuxuuba leeyahayba nebigu qabayska kadib sallallahu calayhi wasallam maba weysaysan jirinba, laba mid inuu qabays weysada hormariyo iyo inuu weysadii qabayska isdhexgeliyo oo intuu niyeysto qabaysto weysadiina ay ku dhex jirto iyo inay weysadu horeysa iyo qabaysku dambeeyo. Laakiin inaad qabaysato markaad qabays ka baxdana aad weysaysato nebigu ma samayn jirin sallallahu calayhi wasallam. Saas daraaddeed weysadaas waa weyso saxa waana weyse aad ku cibaadaysan karto. Sheekh, hadaa wuxuu leeyahay ninkan marka aad weysaysato ood qabaysanaysa haddaad isdaartid markaad qabaysan rabto isaga ugu horeeya wax la dhaqdo, marka isaga la dhaqo kadib baa la weysaystaa qabayskuna wuu ka dambeeyaa. Sidaasoo kale markaad samayso xubinku dhaqitaan dambe kaagama baahna, soo ma? Laakiin waxaa dhici karta adoo qabaysanaya markaad biyaha ismarmarinaysa inay gacantu kaa taabato adoon ku talagelin. Markaasoo kale culimada qaar waxay leeyihiin hadday dhacdo markaa weysada soo celi dib ka weysayso. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee xubinka taranka taabashadiisu waxay weysada jabisaa markaad shahwo ula qasado, taa taabasho aad dan ka leedo, laakiin hadday gacantu isaga dhacdo weysada ma jabinayo qaar baa qaba. Qoladaasina waxay leeyihiin markaa taabashada uun gacantu taabatay weysadaadii ma jabina ka soco. Qolana waxay leeyihiin ma ahee haddayba gacantu taabatay weysada dib ka keen, ma fahantay?
marka ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraya taxadarku haddiiba gacanta uu taabato xubinka markaa dib ka weysayso, laakiin haddaadan taabanin waad weyse qabtaa. Sheekh, su-aashan saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay dhakhtar operation ayaana galaa, waxaan ahay dhakhtar oo operationka sameeyo, marka marmar waxaa dhici kartaa inaan theatarka aan ku jirno saacado fara badan, marmar qaar waxay qaadataa 8-10 saac qalliinka, marka waxaa la yaabaa inaad salaada duhur casar ilaa maqrib ay kaa tagto adigoo theatarka ku jirto oo qof qalayso, mar kastana ma aha, laakiin marmar baa sidaa dhacda. Xaalada marka maxaan nagala talin lahayd, maxaan samaynaa? Salaadaha haddaad israacin karto israaci, waa xaalad khaasa xaaja keentay, naf bini aadam baa la badbaadinayaa salaadaha marka israaci. Haddaad maalan operationka gelayso duurku markuu soo galo ood isleedahay ilaa maqrib baad ku jiri doontaa, salaadii casarka soo hormari, duhurka intaadan operationka gelin duhurkii tuko casarkana tuko israaci kadibna operationka gal. Wakadalika maqribka haddii aad geli rabto salaadii cishaha soo hormari, maqribka tuko cishahana raaci operationka gal. Haddii ay dhacdo adoo ku jira operationkii inuu soo galo maqrib, maqribka dib u dhig, markaad operation ka baxdo salaada cishaha iyo maqribki oo dib usoo dhigta isla tuko. Laakiin ishkaalku wuxuu imaanayaa duhurka ka hor baad gashay operationki, ilaa duhurkii buu socday, casarkii buu socday, habeenkii buu gaadhay, maxaa la samaynaya markaas oo kale? Salaadihii laysu guurguurin lahaaba muddadoodii oo dhan buu operation ku jiray dhakhtarkani. Seleyeley hadduu heli karayo janis yar, ilaan kulli dhakhaatiir kala caawinay oo la shaqaynaya inta badan, hadduu janis yar heli karo ku tukado waa inuu tukado. Hadduu waayo maxaa la samaynayaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa xaaladii waxaa looga qiyaas qaadan karaa dagaalka marka lagu jiro oo cadowga gacanta laysula tago oo salaada waqtigeedu soo galo, ruuxu wuxuu u tukanayaa asagoo dagaalamaya, ordaya, shaqada haya, wuu tukanayaa. See u tukanayaa cibaadaadka salaadii akhrintii afku ka akhrin, yacani waxa weeye qalbigana wuu ka waday, wixii uu la imaan karo la imaan, wuxuusan la imaan karayninna waa laga cafina ya, laanna waxa weeye la dhihi maayo naf bini aadan oo khatar ku jirta intaad isaga tagto tuko kadibna naftii ha dhimato khatar ha gasho maya, sharcadu dhihimayso. Salaad waqtigeedii soo galayna waqtigeedii ha laga saaro oo ha laysaga tagana sharcadu dhihimayso, laakiin maxay dhihi? Iswaafajiya sooma. Haddii ninkii dagaalamayay oo cadowga la dagaalamayo loo ogolaado isagoo ordaya oo seefta tuuraya oo waranka tuuraya oo gaadiidka saaran inuu tukado haddii loo ogolaaday, ninkani waaba taagan yahay sooma, qaliin ubuu hayaa, waa taagan yahay, marka wuu tukan karaa. Laakiin arkaantii salaada wixii uu la imaan karana wuu la imaan, wuxuu la imaan karana waa laga cafinaa, wuxuu la imaan kari waayo, wixii akhrin ahaana carabku ka akhrin, wixii uu la imaan kara rukuucdi sujuudi wuu la imaan, hadduu la imaan kari waayo wuu ishaari, isagoo taagan oo qaliinka wada ayuu rukuucdi ishaari, sujuudi wuu ishaari, madaxu ka ishaaraya, sidaasuu qaliinkana ku dhammayn salaadahana uu ku tukanayaa. Wallahu aclam. Hiyo suali imeeleweka yule daktari ameuliza, ama inatakana tuelezee kwa Kiswahili? Assalaamu calaykum sheekh, aabbahay oo dhintay ayaa la xusaa sanadkii mar, haddaan diido lacagta xuska ma dembi iga soo gaari, ama anoo ka baqayo habaar haddaan dhiibo ka war? Dadka hal sano sanadkiiba hal mar keliya waalidkood xusaya,
hal sano sanadkiiba hal mar keliya waalid bama yaqaanaan kuwaas waalid maxay tahay sanadkiiba hal mar wax loo bixbixinahayo waxaasa saxa waalidka markastood wixishaba wax u bixi ya maxaa sanadkii hal maalin ula fiirsanay marka waxoogaa kusoo galaan wax u bixi salaada cishaad soma tukanayn masaakiin baa taagan boqolka shinee jeebkaaga ku jira miskiinka sii waalidkaana ula niyood soo maarat masaajid baa la dhisayaa kunka shilin ugu dar marka sideedayba khalad u tahayba in la yidhaahdo sanadkii maalin baan la fiirsanaynaa waana bidco aan san lahayn waa hee bidco aan san lahayn maxaa yeelay sanadkii hal mar oo dadkii dhintay la xuso waalid la xuso shareecadeenna ka mid maaha laakiin shareecadu waxay taqaanaa waalidka waxa loo sadaqeeyo waalidka ha loo duceeyo waalidka waxa loo bixiyo wahaakada waalidka wixii camal saalixa shareecadu ugu talagashay ha loo bixiyo xilli walba xilligii la heli karaba haddii ay ku diidaan dadku qaraabadu hadday samaynayaan aslan inaad u naseexayso baa waajib kugu ah hadday kaa diidaan adugu waxba kagu darsanay haddaad habaar ka baqayso yaa ku habaaraya ya yaa ku habaarayaad ka baqaysa hadday hooyo tahay ama walaal kaa weeya habaar khalad lagugu habaaray ku qaban maayo hadda hooyada hadday khalad kugu abaarto ilaahay ma ka yeelaya ya hadday ku tidhahdo hooyo ha tukanin haddaad tukata waan ku habaari salaada ma ka tig hooyo waan tukane hay habaarin dheh haddaad i habaartana lagaa yeeli maayo habaarku waxaa la rabaa inuu jidkiisa haysto wax khaldan haddii lagugu habaarado adigu kaga saxsan tahay habaarkaasi socon maayo halkan dhaafi maayo sidaas daraaddeed ha ka baqine wixii diinta waafaqsan haddii dadku kaa diidaan adigu un khaladka naftaada kala badbaad ha ka qayb qaadanin marnaba wallahu aclam sheekh wuxuu leeyahay anii becsharaan samaystaa marka qof baa deen iga qaatay deyntii qofkii markuu ii soo celinayay loon intuu soo qaatay buu deyntaydii ku bixiyey marka loonka wax ahar ah miyuu ku leeyahay becsharadayda ka qaado deyntaada isagiiyo loonkuu qaatay isagii jirtaa lan haddaad tiraad warada xoolahani xaaraan waaye aniga xalaal ii keen ma ka helaysaa maya isagii loonkiisa isagii jirtaa adiga deyntaadii ka qaado waa xaqaad kulahayd waa allahu aclam dadka sheekh jirkooda wax ku sasawiro oo wax ku sameeyo ma xalaalba mise xaraan arrintaas ma qof jirkiisa waxaa ku qabo nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam lacana allahu alwaashima walmustawshima almugayiraat khalq allah xadiidka aakhirkiisa washmiga waxaa la dhihi jiray waxaa loo yaqaanaa ciridka ama jirka midabkiisa in midab kale lagu tallaalo oo wax laga bedelo waaga hore waxay samayn jireen ciridka ayaa midab madow lagu tallaali jiray hadda laakiin jirkaa lagu tallaalaa soo maaha mar marka qaarkood sawir baa laga dhigaa libaax baa lagu sawiraa mar waxay ku sawiraa naagtu jeclaa buu ku sawiraa naagtu ninkay jeclada isku sawirtaa marka waa kaan soo sheegnay jawaabtiisu masalo horoon ka jawaabaynay ilaahay jirkii u abuuray iyo khalqigiisii oo la bedelaya waay nabiguna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam midka loo samaynayana lacnadi ha ku dhacdo ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo marka lama ogolaa hadduu ruuxu sameeyey maxaa dhacaya haddii ruuxu lagu sameeyey haddii uu iska bedeli karo tiri kara waa inuu tiro haddii aan la tiri karaynina tawbad unbaa laga rabaa laanna waxaa dhacda sawirada qaabkooda jirka lagu sameeyo isbedelka lagu sameeyo lacag aada u badan baa lagu sameeyaa qaali ah hadhow haddii la yidhahdo ha laga bedelo lacag badan buu u baahan yahay waxaa laga yaba inuusa heli karin waxaa dhihi karaysaa inuu dhib kale la yimaado markaasoo kale tawbad baa looga baahanya haddaan qiso yar idiin sheego nin baa maraykanka nin baa ii warramaya maraykanka yimi wuxuu igu yidhi maalinba waxaa dhacday anuu salaad tukanahay masaajid soo taahay oo salaad ku jira
ayaa waxay uu soo xidhay buu yidhi nin ninku waa cadaan buu yidhi ninka jirkiisa dhan waxbaa ku sawiran salaadii waan ku jiraa ninkan gadaal igaga soo xidhay salaada yaan yaro milixsaday buu yidhi markaasaa waxaan arkay buu yidhi jirkiisao dhan wada doorsoon markaasaa waxaan isu yidhi wallaahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weye walaahi ninku diluu rabaa salaadii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin salaadii markaan ka baxay ninkii si caadi uu ila tugaday salaadii uu ka baxay markaan ka baxano banaanka u baxna masaajidkan weydiiyey buu yidhi reedha nin muslim aad u eg tahay maxay tahay waxaan ninki wuxuu yidhi gaal baan ahaan jiray gabadh soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buu yidhi anoo gaal ah gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buu gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi aan ku guursado markaasaa waxay tidhi gaal baa tahay oo ima geydin gaal baa tahay oo ima guursan kari saaxiibnimadiina way ogoshahay guurna ma ogol macnaa iimaan baa ku jira soomaa caasiyad baha ahaatee laakiin iimaan baa ku jira waxay tidhi ima geydid oo ima guursan karti tayib seen kugu guursada soo islaam bay tidhi waayahay buu yidhi ikaxeeyo ciddii islaami lahayd ii geey way soo kaxaysa bay tidhi wadaad buu ii keentay wadaadkiibaa ii islaamiyey markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buu yidhi waxbaan sii akhriyey waan sii akhriyey diintii baan ogaaday buu yidhi xaqiiqadeed waan fiicnaaday khamradii baan ka baxay sinadii baan ka baxay qashinkii baan ka baxay gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey waan hagaagay buu yidhi waa adiga ay arkahay buu yidhi masaajidkaasaan joogaa waa cibaadaystaa waan fiicnahay laakiin waxaa dhacday buu yidhi anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buu yidhi waxaan idhi buu yidhi naa sidani diintaad igelisay ma ahe ka soo baxda diintaad ii sheegtay ayaan galay iyo waxaad haysa isma lehe waxaan ka soo baxay aan isguursanay gabadhii wixii bay ka soo baxday buu yidhi waan guursaday buu yidhi way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi caruurna ii dhashay labadooda soo la yaab ma leh tani iyada oo khariban bay soo islaamisay iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo ilaahay sabab uga dhigay sababa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha ilaahay hagaageeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday halkaasaa furuhuba ka bilowday soo marita furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay ima guursan kartid isaga inuu hagaagana qodobkaasa sabab u ahaa iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasa sabab u ahaa waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimka si kasta uu caasi u yahay iimaanka ku jiraa ima sahlana lama sahlano marka yacani wax weeye waxaan ku keenay sawirada jidka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin waxaan ku yidhi buu yidhi war sawirkan maadaama aada islaamtay maad iska goysid wuxuu yidhi lacag aada u fara badan buu ikallifayaa mana haysto sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa goortii ilaahay waxay siiyana waan samayn laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya wallahu aclam. Su-aashii ugu dambaysay weeyaan plot ayaan gatay 2014 haddana waxaan rabaa inaan iibiyo zaka ma laygu leeyahay iib u yaallay ood rabto inaad ka sii ganacsato niyadaas hadduu kuugu yaallay sika waa lagugu leeyahay haddaadan niyo ganacsi u haysanin oo intaad iibsatay oo iska haysatay un ama inaad dhisataad rabtay ama inaad iskaga kaa yaallo ood milki u haysato laakiin inaad ka ganacsatood sii iibisa ma aadan rabin sidaasaad muddadaa u haysatay markaa zika laguguma laha dhulalku sideedaba waa badeecadoo kale haddii aad ula haysato dhulka milkiyo u haysato ama inaad handhow isticmaasho ama inaad dhisato u haysato sika laguma leh laakiin dhulalka kuugu yaalla aad ka ganacsatid aada sii iibisid aada ka faa'iidid
in alla inta niyadaas aad ku haysato dhan sanadaha ku marayo dhan zakaa lagu leeyahay. Waa sida badeecad oo kale, sanad walba waa in la qiimeeyo, qiimaha lagu qiimeeyana waa in lagaga sakeeyo. Sanad walba haddana la qiimeeyo, haddana laga sakeeyo, mar hadduu dhulku iib kuugu yaal ood ka ganacsanayso. Wallahu aclam. Kama umenunua ardhi hiyo na hujanunua kwa nia ya biashara, basi unapouza hakuna zaka juu yake, lakini kama umenunua kwa nia ya biashara inatakikana zaka yake. Sheikh suashi udambaysay gabadha ayaa waxay leedahay, sheekhu waxaan qabaa marad oo shaki ah, ninkayga aan ka shakisnay, marka waxaan rabaa inaad ii soo duciso. Allahu caafiya. Shakigu waa cudur, daawadiisuna wax weeyaan inaad shaydaanka ilaahay ka magan gasho, shaydaanka keena warka uu kuu sheegay inaad beeniso, la dagaalanto, adkaar baa jirta lagu xirsi xidho inaad xirsi xidhato, laakiin waa cudur markuu ruuxa galo aada khatar u ah. Sheer wuxuu gaadhi karaa ruux xataa diintu ku cuslaato, adduunyadii u kharaaraato, oo marka dambe ruux xataa inuu isdilaba uu qarka u istaago, yacni noloshoo dhan baa kuu cidhiidhiyamaysa shakigu markuu kugu weydaan. Marka shakigaas iyo waswaaskaas wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Ilaahay ka caafiyo, innagana allah inaga xifdiyo, inta qabtana ilaahay ka caafiyo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo, majliskeennana majlis khayr qaba allaha ka dhigo, intaan fadhinayna ilaahay inoogu dami dhaafo, wixii aan maqallayna ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu anfaco, wixii carabku gafay ama inaga khaldamayna ilaahay inoo dhaafo. Jazaakumullahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.